إنا لله وإنا إليه راجعون. halkan waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaarsiiyay 4 qof oo laba caruura iyo waliba labadii waalid ee dhalay hooyadood oo waliba xaamila ay aabahood kadib markii uu ku soo dumay guri qadiimi ah oo guryihii Ingiriisku dhisay halkaas oo gurigoodu ka hoos dhisnaa isla markaana uu ahaa aqal Soomaali. Allah u naxariistay qoyskaasi ka koobnaa 4 qof labada caruur iyo waliba waalidiintooda ayaa la gaarsiiyay cisbitaalka guud warbixiyay hawshaasi sida u dhacday duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland asreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili iyo waliba hawlgelinta guud ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamuud Ducaale. haddaba waa kuwa iyagoo ka hadlay isla markaana eheladii iyo qaraabadii ay ka bixeen qoyskaasi ka koobnaa labada caruur iyo waalidiintooda u diray tacsiid tiiraanyale. ahweyna raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mawt waxa saaka ku geeriyooday agagaarka Barjeex 4 qof oo qoyska ah Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamila ah iyo laba ciyaal ah iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa sidaas oo nimkana ku keenay cisbitaalka Allah naxariista jannaha ka waraabiyo Ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsun daa'iqatul mawt kan Ilaahi subhanahu wa ta'ala jannadii firdawsa ka waraabiyo ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaan qaranka Somaliland qoyska masiibada ay ku dhacday waxa saaka 4 qof oo labadii waalid iyo laba caruur ah oo laba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Barjeex guri qadiimi ah oo guriyihii hore ee Ingiriisku ka tagay ah oo runtii roob weyn ma diin oo wax dumiyaa laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay taabun bay doonaysay toodii baa dhamaatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyagana Ilaahay subhanahu wa ta'ala naxariistiisa ku manaysto waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku taasi aad u farabadan ayaan u dirinay qoyskii waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninayaa imika in wax laga qabto meesha laga kaxeeyo markuu roob daawo iyo markii dambe liimaadana waxaan dadweynaha ku waaninayaa inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha maxaa la yiraahdaa qadiimiga in ku soo dumo iyo 20 waxay guri qadiimi ah oo noocii Ingiriis ku dhisay ah Barjeex ku yaala uu ku dumay qoys degan hoos degan oo beebe ku jiray isla markaana halka waxa ku dhintay laba ciyaar iyo labadii waalid oo wiilal gabadho xaamil ahayd kullay dhoobada ku culayskii badnaa tiixaha ku daayay ayay daacday waana de waxyaabihii lahaa iyo jeebada la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buubaha iyo waxyaabaha noocaasa waxa leena qoyska Ilaahay sameeyay ma naga siiyo iyaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo kullay waa dadka qadarka Ilaahay ku dhintay maanta cid loo nisbeynaya ma jirto awoodda Ilaahay bay ku dhinteen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.